madaxweyne mudayaasha golaha wasiirada gudoomiyeyaasha iyo saraakiisha ciidamada cid walba waxaan ku salaamayaa masabkeedii magaceeda maanta waxaynu joognaa muusiyumkii aynu sugaynay inta badan waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay ummaddiisu inay aragto dhaqankiisa taariikhdiisa haday noqoto tii goobanimo iyo istimaarkii aynu maalintii dhaweyd u dabaaldegaynay 26 June 1960 haday noqoto halgankii aynu dalkan u soo marnay haday noqoto guulihii aynu dalkan ku dhisanay waxaan filayaa museumka item waloo dhex yaalaada wuxuu xusuusin doonaa taariikhda ummaddan iyo dalkan uu ku sunta yahay intaan marka dhaafo waxaynu ognahay oo halkan inoo yaallo hadday diyaaradda noqoto hadday noqoto dhibaatooyinkii dowladdii magacaangaga ahaydeed si aad bari ay ummaddan iyo dalkan yeeshay wax walba waxay ku xusnaan doonaan itemyada halkan lagu arki doono ay dadweynuhu ay ku arki doonaan maanta waxaynu ognahay in dalalkii jaarka ahaa gaar ahaan dalkan xukunka taleex baan idhahdaa anugu dalba may dhahaa soomaaliya ee kari waayey inuu dalkiisa isagu uu xukumo in maanta uu yidhaahdo badda somaliland ee inagu aynu xukunay inagu aynu leenahay ayaan doonayaa inaan ka taliyo waxaan leeyahay mister xasan sheekh waad daashay intaasoo meelood baad tagtay intaasoo waddan baad dhex carartay wax kuu suurtagelaya ma jirto ummaddani way jirtay waanay jiri doontaa halgan weyn oo kan ka adag ayay soo mareen waxaan leeyahay waxaad yeeli kartaa haba yaraatee ma jirto waxaa kaloon u sheegayaa dalka kale jaarka aynu nahay ee jabuuti oonu arkaynay imaka waxyaabo dhaqdhaqaaqyo aan jeclaysan runtii oonu dib ka fiirsan doono inay ka jiraan oo jabhadood iyaguna doonayaan waxaasoo dhan wax kale maaha waxaa lagu xun yahay horumarka ummaddan isku tashatay ee diiday ee ka caagtay inay dib u noqoto wixii horeyna soo gaadhay wax kuwayn bayna gaadhi karaa maya waxaynu inagoo isku tashanayna oo dalkeenna xoraynna ummaddeenna doonayna inaan dhaqankeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna xorayno kan mid ka weyn ayaynu la dagaalamay xasan sheekhoon magaaladiisa xukumin wuxuu dalkan iyo ummaddan yeeli karaa haba yaraatay ma jirto somaliland ha noolaato madaxweyne mudayaasha golaha wasiirada gudoomiyeyaasha iyo saraakiisha ciidamada cid walba waxaan ku salaamayaa masabkeedii magaceeda maanta waxaynu joognaa museumkii aynu sugaynay inta badan waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay ummaddiisu inay aragto dhaqankiisa taariikhdiisa hadday noqoto tii goobanimo iyo istimaarkii aynu maalintii dhaweyd u dabaaldegaynay 26 June 1960 hadday noqoto halgankii aynu dalkan u soo marnay hadday noqoto guulihii aynu dalkan ku dhisanay waxaan filayaa museumka item waloo dhex yaalaada wuxuu xusuusin doonaa taariikhda ummaddan iyo dalkan uu ku sunta yahay intaan marka dhaafo waxaynu ognahay oo halkan inoo yaallo hadday diyaaradda noqoto hadday noqoto dhibaatooyinkii dowladdii magacaangaga ahaydeed si aad bari ay ummaddan iyo dalkan yeeshay wax walba waxay ku xusnaan doonaan itemyada halkan lagu arki doono ay dadweynuhu ay ku arki doonaan maanta waxaynu ognahay in dalalkii jaarka ahaa gaar ahaan dalkan xukunka taleex baan idhahda anugu dalba may dhahaa soomaaliya ee kari waayey inuu dalkiisa isagu uu xukumo in maanta uu yidhaahdo badda somaliland ee inagu aynu xukunay inagu aynu leenahay ayaan doonayaa inaan ka taliyo waxaan leeyahay mister xasan sheekh waad daashay intaasoo meelood baad tagtay
انت صو الضباط الحررتي وحكون صورة قليا مترتو وما دري وين شرتي ورجلي دونتا هل جموين أو كن كالك أي صومرين وحلي على واحد يلي كرتا هبيراتي مترتو وحكرون مشي جاي طلق كلاي شارك الناي جيبوتي أنا أركن نايم بكو حيابو أنا قاعد أنا شعري سنتي أنا ديب كفير سندوم يعني كتشلان وتشل هذا أيهونا دوريا وحصلنا نوح كلام معه وحلا جو حي هاي هرم مركا ومضن اسمه تشرطي الديدي الديدي كعاقتي يعني ديبو النقطة ما وحي هري نسوق يعني وح قوي ما ينجاري كرا مايا وحنو إن نقول إسكت شرينا ودلكين نحرينا ومدينا دوننا إن رقم كيني ومدينا ودلكين نحرينا كان متكوين أي نوع دجال ما حصل شيء من مجال دي سكوين وحول دل كان يوم مدي الكرة خبيرة تنشفتو سمال لما حنا راتو ملحوينها وخصوصا إن ميوزيم كان نورالو دمانتين آديات بمسرامية لسفر أبكى ذهب لاس وكما مولو دمانا دي قيدة دهبشي الگروب انت هتكو قده چرتك قده شده واجباتك حاجكا اي هتكو سوغان تاي حرمكا وحاسفو دودو قلب بحي كرتا لعاك تادا اديقو كو حاولي كرا كونا سو حاولان كرا وحاد لعاكا شوبان كرتا مستر كارد كاقا دهبشي البانك سياد كاشو قلب بحضو وحاتكو بحين كرتا خرشات كاقا كلا دوانا ديقو لعاك نو قدري كرا اهلا دا ديو اصحاب تادا كو كلا سوغان دالكي يدافا حالمكا سيدو كلا وحاد كو يبسن كرتا دمانا ديقيا دا شركة دا سومتل اديقو امركان ده بلا سيفو دودو غلا سو لحد لكراه الكاقيا سحاب تادي اديقو استعمالا يا نمبر كاقا سومتل ايكو غوحرن ده بلا سكاقا هول كاقا مارن ده بلا س وكم شي حرم كمال مها حجكا مركستا ملكستا يو وقتكستا بدا عش 24 تيفي كاس عوركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إيش ده حلقة أي دعيا بدا عش 24 تيفي سوكل وحا نغلس عن كتان برا هيغا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوق على تويتر سيدا نقطه قفكو غوريا ادا ودا مقالده دا ان سو غلنو فضلا سبسكرايب سار جنبلا ريق برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كو دفو برتي دا ان كلن هاي بيج كان بدا 24 تي في وويلكا وحا اتريسو مركستا ملكستا يو وقتكستا بدا 24 تي في كاس عورك ودنبي يا سوماليدا يا عالم كبا إذا حلقة أي دعيا بدأ عصت 24 تي في سوكل وحنا نغلس عن كتان برا هيجا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكل تويتر سيدا نقطه قفكو غوريا إذا ودا مقالده دا أن سو غلنو فضلا سبسكرايب سار جنبلا ريق برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كو دفو برتي دا أن كلن هاي بيج كان بدأ عصت 24 تي في وويلكا وحا اتريسو